anaga dadkeenu waa la laayay, waxaa lagu laayay meel aan jiro aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaa lagu laayay. Zakariya Maxamuud Xuseen Kalafoge iyo Sawda Maxamuud Xuseen Kalafoge waa wiil iyo gabar walaalo ahaa. Waxaa lagu wada dilay isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho oo xilligaasi la sheegay in uu ahaa mashquul. Dilka labadan walaalaha ah ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay rasaas fureen xilli isgoyskaasi uu ahaa mid aad u mashquul ah. Si ay wadada u furtaan waxa ay funeen rasaas. Rasaastaasi ayaa waxaa ku geeriyooday Zakariya iyo Sawda. Waqtigaasi la sheegay in ay ka yimaadeen isbitaalka Digfir ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelada marxuumiintaasi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay cadaaladda hor keenaan askartaasi, waxaana ay sheegeen in aysan aasi doonin ilaa ay ka helaan cadaalad. dadkii lama aasin maydkii weli waa yaallaa lama aasin runtii waxaad garan kartiin isgoyska dabka saddex saac iyo laba saac iyo bar dhacda ka dhacday oo saldhiggii waa beri oo ku dheggan yahay oo caawa nin heegeen uu jiro oo saraakiil amni hadday jirto oo mees ka shaqaynayso oo taraafig ay joogto oo nabadsugudii odhan ka shaqaynayso waxaan u malaynayaa in la dareemi karo ciddii falkaan geysatay. annagu waxaan sugaynaa oon u taagannahay al-aanana ma hayno. anaga dadkeenu waa la laayay, waxaa lagu laayay meel aan jiro aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaa lagu laayay. waa wadada dabka ninkii yaqaanaa yaqaana inaa cadaalad helnaa annaga dalbanaynaa, waayo dadkeenu yaa la laayay, meydkeenu yaa faranjeer ku jira. annaga waxaan rabnaa cadaalad, inaa cadaalad helno. la soo taago cadaaladda, haddii la waayana waa raadsan karnaa, waxna waa ka qaban karnaa. laakiinse dowladda, haddii dowladdu jirto, waxaan ka rabnaa in dadkaas cadaaladda la keeno. ugu horeyn waxaan ugu dhacday dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad noo xanuujiday. haddaana eheladii ay ka baxeen Zakariya Maxamed Xuseen iyo Sawda Maxamed Xuseen, laba wiil, wiiligii gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar, intay rabtaa qaadato ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. waxaan uga fadhinaan laamaha amniga, waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed. dadkaas dad dhalinyaro ahaayeen, wax dambi maysan gelin, gacan kaaq daranaa dishay. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.